furmay xarunta tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee General Kaahiya gudaha magaalada Muqdisho kulankii saddexaad ee golaha shacabka Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya meel qurux kulankooda lagu wada furo ugu horeyn waxa furitaanka xafladda ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Usmaan Jawaare waxa uu sheegay in muddadii golaha fasax uu ku maqnaa ay qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay dib ugu laabteen goboladii laga soo doortay waa kan Mr. Jawaare oo arrimahaasi ka hadlaya hay'ada caalamiga ah ee la shaqeeya dawladda ay xildhibaanadu isku xil qaadeen wax maaliyadna dhinac kale ka helin inay dadaal ay dheeri ah ay u galeen inay safarro ku tagaan deegaan doorashooyinkooda si ay ugu soo kordhalaan xaaladda nololeed ee deegaanadooda xalinta khilaafaadka shacabka iyo gaarsiinta haddaba warbixinada ay iga soo gaaray soo gudbiyeen goobaha ay tageen waxaa ka mid ah gobolka Tuqdheer degmada Buuhoose gobolka Sanaag degmooyinka Batar Dahar iyo tuulooyinka ay ka mid yihiin Midigaale Cawsale iyo Rabqanle gobolka Sool degmada intaa kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ugu horeyn u mahadceliyay xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee marti sharaftii kulanka ka soo qayb gashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu farta ku fiiqay in ay muhiim tahay wadajirka ummada Soomaaliyeed isla markaasna xildhibaanada Soomaaliya looga baahan yahay in ay danta gaarka ah ay meel iska dhigaan oo ay u soo jeestaan midda qaranka Soomaaliya si buu yiri loo samata bixiyo shacabka Soomaaliya oo uu sheegay in marxaalad adag ay ku jiraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkaasii ka jeediyay khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay wadajirka ummada Soomaaliyeed aanay marna gorgortan gelinin buu yiri waa sidoo hadalku u dhigay in shacabka Soomaaliyeed la kala qabqabo waxa uu farriin adag u diray shirkadaha doonaya inay Soomaaliya maalgashiga ku sameeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in Soomaaliya in la maalgashato ay wax loo baahan yahay laakiin buu yiri loo soo maro wadada sharciga ah waa sidoo hadalka u dhigay waa kan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlaya anigu uga mahadcelinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka labada gole anigoo u gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah hoos u daadejiyaan mudanayaal iyo marwooyin waxaan ilaahay mahadiisa ah in golayaasha baarlamaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ay gacmaha ishaystaan oo ay wada shaqeyn buuxa lahaayeen taasoo keentay in wax badan inoo qabsoomaan wax badan oo aan gacanta ku haynana ay jiraan in badan oo kalena ay noo qorshaysan yihiin inaan wax ka qabanno hadduu ilaahay ilaahay waa hubaal in wax badani inoo dhiman yihiin duruufo adagna ay lasoo wajihi doonaan laakiin daali mayno nasanna mayno ilaa aan shacabka rajadooda aan ka rumayno insha allah kii sanadkii tagay sanadkan maxaan ku raaxdaa la gaarsiiyey 7.2 taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4 boqolkiiba kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta. Hufnaanta maaliyadeed ee aan muujinay waxay noo sahlaysaa in nalaga cafiyo deymaha tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa. Sidoo kale waxaan xaqiijinay in dhammaan shaqaalaha dowladda mushaharadoodii si toos ah ugu dhacdo koontiyooyinkooda taas oo meesha ka saartay in la musmaasuqo xuquuqda shaqaalahana ay meel xun marto. Mudanayaal iyo marwooyin si dalka ugu galo xasilooni siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid amni ayna u hirgasho nabadda iyo dib u heshiisiintu waa in shacabku noqdaa mid sarreeya oo dhammaanteen aan u hoggaansanaano. Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duq magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waxa uu sheegay in xildhibaanada Soomaaliya
ay xil gaar ah ka saaran yahay in dadka Soomaaliyeed la samatabixiyo ku soo dhawaada magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta maalin taariikh ah tahay oo kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu furmayo. Waxaa muuqatay diilo, waxaa muuqataa golihii shacabka iyo aqalkii sare oo wada jira si midnimo iyo wadajir leh u qabanaya kalfadhigii. Waxaa muuqda in dowlad goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda federaalka. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga Star TV, Muqdisho.